محكمة الشرف تلقى مدن قدومي قرصو ريال سوى فقسان قضب كبقل سقالي يتوان حير كهبك عفادتا وحن قبل قبضين كسو قدبين يا وحيا به كدعي حلقي الدعوة اي سعوتي إيوه إن قبل قبدينا آن كعس كعود سنة إن عود سيا محكمة دا آن لو داقين وحان هر مرينا يا وحيا به محكمة دا كدعي أنا صو كوبي من قدومي قرصو ريال مر هدي آن العدينين إن في الدنبيتك حفيسك حيرلال انت أوسو قدبيي أو أها شوفت هدانا الله شاقين نلقى سوحيكتين أي سنجرين سيدو كالي بالبلد هداي سنجرين قبيدنا من إيمان كارت مركا وحاكوه الرئيسي أي قبيد أتمادو إن لهلا فالكوه الرئيو فالكا سوكيني كارا إنو فالكا اندنبو دبكا أساقا أو النقضو هرمود مدى حكتمودون قدومية مرها دي لغو قول درستي إن محكمة الله هركيانو فديق درجة كواتية فديق الله بادي محكمة الرعفانكا مرخاتي مرقاسو حق شريعة إيا حيرركيانو وتلماميو إن لهلا قفوح أركيي oo ay muhiim u tahay dacwooyinka ciqaabta ama goob jooga ahaayo wax maqlayay labadiiba hadii lagu guul dareystay in muwakkilkeena ama eedaysanaha uu yahay dambiile waa mid kaliya dacwada ciqaabta furaha u noqon lahayd sidoo kale مرهدي أيسن من ورجلين دتك لكل ماي حلي أي دعوة أهد أو أنا جرين إد أي لو ذاك تي إنه سيد علي أوجي استي إب وحات كان سيد الله بسلهاي حكم lugu fadhiisiyo labadii hore iyo midkan saddexaad la'aantiisa waana muhiim in qofka naftirkiisa uu soo gudbiyaa dhibka gaaray una gudbiyo dadka oo la macaamalayo mar haddii la cadeeyey ama la sheegay in ay hadlaysay niyadkeeduna oo fiicnaay caawinaadna ay dalbanaysay meesha ayada ah waxa dacwadda lagu dhisay ama warqadda eedda lagu dhisay waa mas'ala mala awaalah ee laga maqlay qof saddexaad ama dad kale mar haddii aysan sheegin faadumo iyo dhakhtar ciise in من دشه الله ساري دب ساكينا محكمة دهورتي دقو يميت دكتر عبد الرحيم أساقنا أو تلمامي إنو سنكدر من وحشي دالة غاس نفطو بازين أما وحكا الله استعمالي كردب وسن تلمامي انتو بقى اسكو راعين وحا حقيقة هذا سنها warkiisa inuu saxan yahay oo ah inuu sanliil dusheeda taabanin wax ciladna uusan u geysanin mar haddii dhammaan dukumentiyada galka ku jiro oo maxkamadda lala wadaagay ayan caddaynaynin in eedaysanaha uu geystay dab cilad ah ama aysan jirin in ay ku qoran tahay magaciisa in uu yahay qofka
كنسدي دبكة السجع حواي دوكيمنتي النفط الكود وحي كم رك فريان عدائمه اللي محكمة إني أديك ستو دعوة دان اللوجو جونجار مرهدي باوع الدبكة أوسن شيئين أما أوسن تلمامين عدة وحدي ستين دكتور عبد الكريم أو تلمامي إن لو بديو بقول كي بس جاش المركي تاعي وحويري والله بدينا وحالله بدينا إن جيري ذا أي سبب تي دبكة لكن لما هلين طريقي أما حبكي للربي إن لو مرة أو أها إن باريتان أوتوبسيا لغو سمايو سيداسينا لغو سو سارو دبكة كاني جيري ذا هذا يقول جرتا مر هديلة المامي أو أي ساكي أهيك مركي أغوه الرئيسي إن لول كوركي هذا قيب كميدة أي بيت قبتي وليوحان لين هاي مدام ميسترنا قياس تلسميي أو كوركي هذا قيب كميدة ayuu dabka soo gaaray sababtu waxa waaye maxkamadda gobolka markaan joognay marqaatiyadii maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta oo keenay qaarba waxbay tilmaamayeen kuwa waxay lahaayeen dhinacay ka gubneed qaar waxay lahaayeen xagga sare xabadkii ka gubneed cidna ma tilmaamaynin meelaha kale mar haddii aysan shaki galin lul inay lul ahayd oo aan marnaba la tilmaamin mudan gudoomiye garsoorayaal wajigeeda inuu wax isbedel uu ku imaaday waxay ku tuseysaa in jirkeeda dhammaantiis aysan gubanin mar haddii jirin caddeyn waafaqsan shariicada islaamka oo ah khiraal ama marqaati oo ay taagan tahay shubha ee aanan la soo saarin ciddi dhibka geysatay shakiga asaga ah xeerka habka ciqaabta wuxuu jideynayaa inay maslaxadda eedaysanaha markasta la raacayo oo ah eedaysano kastoo muwaadin soomaaliyeed ah in la raacayo مثل حديث مر هدي اي تاي سيدا حلكا او كجرو ان لو راعو شريعه الاسلامكا لانو هي تطبيقي اما وحي للربي ان لو كينو في الدنبيات كا دعاي مركان كتغنو داوعا iyo isbitaalka markaan ka tagno mar hadii la waayay fal dambiyeedka dhacay mas'uuliyadeeda in uu leeyahay Sid Cali waxaa muhiim ah in la raaco shariicada islaamka raacida shariicada islaamka nasteexa waaye oo qofka raadinayo xaqqa xaqiisa siinayso qofka xaqqa lagu sheeganayana ka goynayso qasaarihii uu geystay haddii aan soo qaato warqadii ugu dambeysay oo dhaqtarka ay soo gudbiyeen saakay la xiriiray maxkamadda warqadaasi faqradda labaad mudan gudoomiye waxay tilmaamaysaa garsoorayaal marka hore in uu jiray dhiikar sababay inuu dhibaato u geysto kelyaha technicality markii lagu baara qaabka aqoonta caafimaad ayaa laga helaya halka marka labaadna ay ku qoran tahay adderna glodis oo ah terminolojiya ama eray bixin ay dhaqaatiirta leeyihiin ayadana ay tahay sababta
warqadan lagu soo qoray ee la yiri sababtaas ayay la timid warqadan lagu sheegay in sababtaasi ay jiraan sababahaasi oo keeni karo geeri ayaga ruuxooda waxaa waaye in maxkamadda ay fiiriso si gaarna ay u qiimeyso waxaan codsanaynaa xukunka maxkamadda gobolka banaadir wuxuu ahaa xukun aan ka qaadanay gacsaan isla markaasna aanan lagu dhisin qaabkii iyo habraacii la rabay in loo maro sidoo kale lama helin guriga dhexdiisa ama qolka dhexdiisa wax ka dhacay in aan la raacin baan codsanaynaa sidoo kale maanta waxaan dul taagannahay weli in aanan lahaynin sharciyan qaanuuniyan iyo shareecadaba in Siid Cali qodobka lagu soo eedeeyey ama qodobo kale oo la mid ah inaanan la dul saari karin ee uu ka yahay dri mar haddii aysan jirin wax caddeeyay dabaqaadda sharciga haddii wax lagu arki waayo oo ay dhacdo in aanan la arag Siid Cali wuxuu xaq u leeyahay in loo maro shareecada Islaamka sababtu waxaa waaye dad muslimiin aan nahay shareecadan isku raacsannahay laakiin eray bixinta ama fik ama tarjumaadda qodobada qaanuuneed ee noo degsan qofba siyo uu arki karaa laakiin waxa keliya ee na hagayo waa shareecada Islaamka ayadaana ehel u ah qawaaniinteenna dalka ayadayna tahay markay shubha ama wax la arki waayo in la raaco waxaan maxkamadda ka codsanaa in xukunka dhammaantiis la baabi'iyo in Siid Cali loo raaco hab shareeco in ehela waxaan codsanaynaa in ehelada Lul Cabdiraxmaan loo baldhigo xagga shareecada oo ay Lul Cabdicaziis oo ay qaataan dhaar kontona wixii ka ratib maayena ay tahay magta taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah maaha Siid Cali keliya sidoo kale hadday suurtoobi weysana Siid Cali loo ridiyo sababtu waxay tahay dhaarta ayaa ka weyn xukunada qoran iyo ciqaabaha qoran intaas mudan guddoomiye markaan soo baldhigo oo aan gabagabadayda ku soo daro waxaan codsanayaa hal ama laba kelmadood in la siiyo eedaysanaha oo gunaanidkii ah maxkamadda waxaan uga mahadcelinayaa dhegeysiga ay naga ogolaatay inay naga dhegeysato racfaanka iyo gudagalkii ay gashay dacwadda wax badanna ay soo baxeen in Siid Cali uusan ahayn eedaysane in Siid Cali uusan ahayn dembiile in Siid Cali uusan mas-uul ka ahayn eedda ama dembiga loo haysto maxkamaddu waa mahadsan tahay